gudoomiye ku-xigeenka labaad ee xisbiga talada dalka haya ee kulmiye axmed cabdi dheere ee warbaahinta kula hadlay xarunta dhexe xisbiga kulmiye ee magaalada hargeysa ayaa ka hadlay xaaladda adag ee abaarta ee ka tagan dalka iyo sidoo kale kulmo dhowaan dhex maray madaxweynaha jamhuuriyadda somaliland mudane muuse biix cabdi iyo murashax madaxweyne ee xisbiga mucaaradka ee wadane cabdiraxmaan maxamed cabdilaahi ciro. Gudoomiye axmed cabdi dheere wuxuu sheegay in xaaladda adag ee abaaraha ee tagan dalka somaliland uu socdo gurmad biyadhaamis ah oo ay waddo xukuumadda somaliland. Xaaladda dalkeennu aad iyo aad bay u wanaagsan tahay marka la eego xag marka aan ka hadlo xagga nabadgelyada, wax buuq oo ka jira waqtiyada qaarkood aynu soo dhaafnay, alxamdulilah baynu odhan karaa. Hal dhibaato ayaa maanta ina haysato oo aa wada ogsoon tihiin dhammaan shacabka reer Soomaaliland ay og yihiin, oo ah dhibaato aad iyo aad u adag oo taa abaaraha ah. Dadkeenni maanta waxay u baahan yihiin gurmad, in loo gurmado waqti adag oo kaliila baynu gelaynaa imaka muddana kusoo jirtay. Taana waxaa lagaga bixi karaa oo horeba inoo soo maray waynu kaga bixi karaa in laysku tashado qurbajoog iyo qulqulchoog iyo ganacsato iyo dhalinyaro iyo nin kasta oo odhan karaya war dadka ha loo gurmado inaynu isku tiirsanaano. Haddaynu nahay shacabka reer Soomaaliland, dadkeennaa sidaynu u caawin lahayn xoolo iyo dad labadaba aad bay maanta ugu adagtay dadkii reer guuraaga ahaa abaartu. Runtii ganacsatada waaweyn intii wax gaadhsiin karaysay iyo xukuumaddu dadaal xoog leh oo 2 bilood imaka haddaanay kaba badnayn ay ku jireen gurmadka waa lagu jiray. Maantana guddi heer qarana oo madaxweyne ku-xigeenku hogaaminayo ayaa wiigii ina soo dhaafay imaka ilaa imaka ku jira oo ku maqan meelaha ugu adadag maraya maanta. Gurmadka waxaa lagu darsado qodobka aan ugu weynaan maanta doonayo inaan halkan kaga hadlo, waxa weeyaan shacabkeenu inay isku tiirsadaan oo dadkaasidii loo gurman lahaa iyaga oo aan waxba cidina cid ku eedaynin, cidina cid si kale u dhigin, inaynu isku si wada aragno dadkeenna sidaynu ugu gurman lahayn maxaafid iyo mucaarid, culimo, ganacsato, xukuumad, in laysku wada tiirsanaado oo sidaynu dadka u caawin lahayn inaynu falgood qabanno. Intaan maanta idinku yaaray waa intaa. Xaaladda kale dalkuna aad bay u degan tahay. Qodobka keliya ee aynu ku celcelinayno waxa weeyaan dadkeennu sidaynu ugu gurman lahayn dhallinyarada, saxaafadda, sidii dadka wax loo gaadhsiin lahaa, midayn loo midayn lahaa waxa aynu haysanaa waynu u gurman karnayna iyadoon idina dibadda inooga iman. Dhinaca kalena axmed cabdi dheere ee gudoomiye ku-xigeenka labaad ee xisbiga talada dalka haya kulmiye ayaa waxba kama jiraan ku tilmaamay wararka sheegay madaxweynaha somaliland iyo murashaxa xisbiga wadani cabdiraxmaan ciro kulamadii ay dhowaantan yeesheen ay kaga heshiiyeen furista warada siyaasadda taa beddelkeedana loo soo horreysiyo doorashada madaxtooyada. Madaxweynaha iyo gudoomiyaha xisbiga cabdiraxmaan musharaxa aan idhaahdo waa odayaal waaweyn oo qarankan odayaashii ugu waaweynaaya way wada kulmi karaan mar kasta iyo waqti kastaba. Kulankaas horena way u kulmi jireen, imikana way kulmi dibna way u kulmi doonaan haddii ilaah yidhaahdo. Arrimahay ka wada hadlayaana waa arrimaha qaranka un sidii hore loogu marin lahaa. Haddaan usoo noqdo su-aashaadii ah ururada in meel la iska dhigo, ururada dee sharci baa furay maxakamadii sare ee dastuuriga ahayd ayaa ku dhawaaqday inay furan yihiin. Sharcigana cidi kama wada hadli karto, ururadu way furan yihiin gaabiyo oo diiwaangelintoodiina waxay bilaabmaysaa May sida aan filayo. Doorashooyinkuna waxaynu ku dadaalaynaa iyadoo ay maanta waqti adag aynu ku jirro oo aynu doonayno dadkeena inu u gurbanno xagga abaaraha. Ta doorashaduna diyaargarowgooda haddaanu xisbiga kulmeennahay tartanka ururada la tartamayo iyo doorashada madaxweynaha intaba diyaar baanu nahay haddaanu xisbiga kulmiyanahay, laakiin ma jirto haba yaraatee wax lagu heshiiyey oo lagaga wada hadlay. Ururadii baa meel la iska dhigay, ururada lagama wada hadlayo, way furan yihiin.